waxa maanta halkan kulan xiisa badan uu ku dhaxmaray tartanka shaqaalaha dawladda ee wasaaradaha iyo laamaha kale ee hay'adaha kale dawladda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo kooxda kale ee ku ciyaaraysay hay'adda barkacayaasha iyo qaxoontiga runtii waxaan halkan aad iyo aad ugu bogaadinayaa aan ugu baarigaynaa kooxdii ku ciyaaraysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii ahayd koox dhisan muddo dheerna carbis iyo tababar badan soo qaadanaysay inay goolal aada u tiro badan oo waxaa lagu isku dacaydeyn jiray sacuudiga koobabka adduunka marka laisugu yimaado lix loo dhiibaaye kooxdii maxaan ku dhahay hay-adda barkacyaasha waxay ku garaaceen lix gool bay ku garaaceen xagga iyaguna laba gool oo maaragtay bilnasiiba kudulkufuuna ay runtii ay la yimaadeen kooxdaasi waa koox dee wasaaradda waxbarashada marka la yidhaahdo waxa weeyaan waa qowmiyaddii oo qowmiyaddii waxbarashada oo kubadina in iyaga la taalo waxa weeyaan waa shakilaan runtii ciyaartaasi ciyaar aada u qurux badan ayay ku soo bandhigeen garoonka caligadhle oo ka socdo wareeggaasi ay dhigeen hay-adda shaqaalaha dawladdu ay shaqaalaha dawladda u dhigtay hambal iyo hambal iyo hambal iyo baan leeyahay ciyaaraha kale ee xigana ciyaar wanaaggii maanta garoonka ay ku soo bandhigeen ayaan rajaynaynaa ilaa finalka iyo koobka shaqaalaha dawladda in lagu hooyo oo la geeyo wasaaradda bulshada oo dhan ka dhexaysa ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aada iyo aad baad mahadsantihiin tv-ga qarankana waan bogaadinaynaa isbarbartaaga iyo dhiirigelinta mar kasta uu maaragtay arrimaha ciyaaraha iyo hadday maaragtay waxbarasho noqoto iyo hadday dhammaan tabinaha ay bulshadu u baahan tahay ay tahayba ay la barbar taagan yihiin aada iyo aad baad mahadsantihiin.